Asalaamu calaykum. Ku soo dhawaada Aman Channel. Maanta waxaan rabaa inaan idin la wadaago macluumaad ku saabsan submarineska. Intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee dunida, adduunka wuxuu isticmaalay 5 megaton oo waxyaabaha qarxa ah. Kani waa Trident II missile. Waxa uu awoodaa inuu qaado 12 madax nukliyeer oo celcelisku baawarkooda uu yahay 5 megaton oo waxyaabaha qarxa ah. hal xabo oo American high submarine wuxuu qaadi karaa 24 Trident II missiles. sidoo kale submarinesku waxay ka soo bixi karaan meel walba, waxa ayna ka awood badan yihiin hubka ay wadamo badan haystaan. submarinesku waxay ka duwan yihiin waxyaabaha kale ee ciidamada badda isticmaalaan. tusaale ahaan, aircraft carrierska waxaa loogu talagalay inay qaadaan qalabka ciidamada badda, waxa ayna dul sabeeyaan badda dusheeda. balse submarinesku waxay ka duwan yihiin aircraft carrierska. waa awood aamusan oo loogu talagalay inaan la arkin, aanan la ogaanin position-kooda. wadamo badan ayaa leh submarineska. kuwa ugu baawarka badan ama kuwa ugu waaweyn waa kuwa sida ama qaadi kara madaxyada nukliyeerka. waxa aan haysta nuucan oo keliya 6 wadan: Mareykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Hindiya, Russia iyo China. sidoo kale waxaa la sheegaa in Israa'iil iyo North Korea iyaguna ay haystaan. waxaa jira 2 nooc oo submarine oo qabta 2 howl oo kala duwan. attack submarine oo ah midka ay wadamada badankood haystaan. dhirir ahaan waxa uu gaarayaa 115 mitir. waxa uuna awoodaa inuu weeraro taargadayaasha u dhow sida maraakiibta, isagoo isticmaalaya torpedoes iyo gantaalada aan meel dheer gaarin. nooca labaad waxaa loo yaqaanaa ballistic missile submarines, waana nooca aan soo sheegnay inay kaliya haystaan 6 wadan. waxa ayna qaadaan madaxyada nukliyeerka iyo gantaalada nooca ballistikada ah. dhirir ahaan waxa ay gaarayaan 170 mitir. submarineskii ugu horeeyay waxa ay awoodeen inay kaliya qaadi kareen 1 qof ama 2 qof, balse submarineska maanta jira waxa ay awoodaan inay qaadaan in ka badan 100 qof. sidoo kale waxay awoodaan inay ku jiraan biyaha hoostooda bilooyin badan. submarinkii ugu horeeyay ee ku hubeysan madax nukliyeer waxaa daha laga rogay 1954. waxa aan lagu magacaabi jiray USS Nautilus. waxa uuna ka awood badnaa kana isbiid badnaa submarineskii xilligaas jiray. Jarmalka waxa ay haysteen submarine lagu magacaabi jiray U-boat. waxa ayna isticmaaleen intii uu socday dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee dunida si ay iskaga difaacaan quwadihii ay isayeen xilligaas. ciwaankeena maanta intaas ayuu noogu egyahay. fadlan haddii aadan channelka kusoo biirin, waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo biirto iyo aad videoga ka heshan inaad like saarto. waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. waxaa inoo balama muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah.